dhowaan ayay ahayd markii qiimaha roodhidu magaalada Hargeysa uu kor u kacay. Arrintaas xukuumadda ayaa xidhxidhay ganacsato isku dhaarsaday inay roodhida kordhiyaan. ganacsatada laftooda ayaa raaligelin arrinta dhaarta ka bixiyey, hase yeeshee qiimaha roodhida ayaa weli sidiisii ka ah magaalada Hargeysa. Haddaba qiimahaasi kor loo qaaday ee roodhida waxaa iyadu hoos u dhigtay oo shacabka u danaysay warshadda Haldoor. Haddaba Xasan Yuusuf, baan jecelahay inaan bal arrintaa ka waraysto bal qiimo dhimiska uu sameeyey iyo arrintaas. Waxaanan roodhidii ku iibiyey 1500 ilaa 14 ilaa maanta, roodhida oo qiimaheedu markii hore ahaa 2500 ay ku dhaarteen inay ku dhigaan, dadkuna siiyaan 3000 oo shilin. Imaka saacaddan roodhida waxaanu siinaynaa anagu 1500. Waayo ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa ummaddayadii, inaan waxaan anigu ugu dhaartay inaan u shaqeeyo ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, umaanse u dhaaran inaan cunaha qabto. Wixii arrintaa ku tashadayna waa in xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay sharciga waafashisa. Ganacsatadu way yimaadeen hudheel yaroo halkana baan isugu nimi. Waxay yidhaaheen waxaanu gaadhnay heshiis ah inaan roodhidii kordhino, waayo dadku waxoodii way wada dalleeceen. Daqiiqdii waa qaali, sonkortii waa qaali, sidaa darteed innaguna inaynu wixii aynu gacanta ku haynay wax aynu dallacno oo wixii aynu doonno ku iibino sidaa dadkuba ugu iibinayaan. Arrintaasi dabeed anigu waan ka diiday. Waxay igu yidhaaheen xitaa waxaanu ku siinaynaa warshadda ayaanu kabaynaa oo aanu ku siinaynaa maxay hayday kabis qalab ahaana. Waxaan ku dhahay aniga waxba haysiinina, mana doonayo roodhidana anigu. Imika 2000 bay markii hore aad ku shaqaynayseen oo dadka aad ugu dhigayseen, imika anigu waxaan ka dhigayaa 1500. Waxaa igu yidhaaheen dowladda ayaa kab ku siisay. Aniga dowladina kabimaysiin, cid kalena kabimaysiin, laakiin damiirkayga ayaa i siiyey inaan anigu roodhidaa jabiyo oo aan dadka iyo shacabka u daneeyo. Arrinta ay ku dhaqaaqeenna waa arrin xun. Waxaanan kula talinayaa inay arrintaa ka tanaasilaan. Haddaba qiimaha roodhida ee weli halkeedii taagan, balse ay shirkadan roodhida ee Haldoor ay jabisay, ayaa waxa aan su'aashaasi hordhigay barasaabka gobolka Maroodi Jeexo. Waxa aan weydiiyey bal hadda waxa uu ku oranayo hadda shirkadihii oo qiimihii ku haya iyo weliba shirkadda Haldoor oo jabisay. Waxaanu shirkadaha jabiyey ku hambalyeeyey go'aanka ay qaateen, isagoo kuwa kalena sheegay in ay arrinkooga xal laga heli doono. Waa kan barasaaf. Waa runtaayo Badriyo, waxa weeyaan marka hore ee ay timiday khilaafkuba qolooyinka waan u mahad celinayaa raggan meesha roodhilayaal ama soo saarayaasha roodhida warshada waxaa jiray marka horeba aan qiimaha iyagu halkii dadku ku yaqaaneen dadkuna ay kaga raalli ahaayeen uu ku joojiyey. Gruubkan kalena gruubkii wax ku daray bay ahaayeen. Labada gruubba marka horeba way jireen. Kuwa aan waxba waxa weeyaan ku darin waanu mahad celinayna dowlad ahaan. Kuwa kalena way nala qaateen, inay khalad sameeyeen, iyaguna waxay waxa weeyaan wadada khayrka qabta ayay waxa weeyaan hadda ku soo dhaceen. War fiicanna waxa weeyaan maalmahan waan soo saaraynaa, wax dhibaatayna kama jiro. Dadkana dowladnimadu waxa weeyaan dowladdeennu dadka inay ilaaliso diyaar bay u tahay. Waxay diyaar u tahay waxa weeyaan in waxa weeyaan maceeshada dadka laga jabiyo. Waxay diyaar u tahay inay kormeerto. Waxay diyaar u tahay in dadka waxay raalli ka yihiin wax lagaga iibsho. Intaba dowladdu diyaar bay u tahay. Har iyo habeenna waxa weeyaan waxa lagu jiraa qorshayaashii waxaasoo dhan lagaga hortagi lahaa ama lagu dhammaystiri lahaa. Betri Kosar Maxamuud, Telefisha Kasahan.